waxaan idin ka codsanayaa booliska Soomaaliyeed la idinna faraya muwaadinka badbaadadiisa inaan ka shaqeyno ilaalintiisa inaan ka shaqeyno sharaftiisa iyo naxariista aynu u hayno maaragtay inaynu ayaga ka midna inaan tusno ciidanka booliska qori batuuliya kuma qaban jirin ama roondo kuma qaban jirine budhadh iyo ul iyo katiinad iyo waxyaabo aan ka nixinaynin markuu arko qofka muwaadinkii askariga markuu arko uusan ka naxaynin ayuu wadan jiray oo shaqada lagu qaban jiray soo saas maa maydaan soo gaarin maanuma idinka duruufta kaliftay in qori lagu hubeeyo ciidanka booliiska oo ay shaqo ku qabtaan waad ogtihiin la idinkuma dhiibin marka muwaadinkii ka naxayay katiinadda iyo usha yaree madow ka naxayay qorigan inaad ku fiiqdaan laydinkuma dhiibin inaad kula fara ku ciyaartaanna laydinkuma dhiibin waxaa laydinku dhiibay midka ayaga dilaya ayaan u naxariisanayn inaad kaga ilaalisaan idinkuna aada cadowga iskaga ilaalisaan oo naftiinaad maaragtay ku badbaadisaan warkaasi waa cad yahay soo maa waxaan ka shaqayn doonaa inaan si kasta oon ku yarayn karno oon kula dagaalami karno wax keeni kara inuu askarigu xabad ku dhufto muwaadin soomaaliyeed inaan ka hortagno oon la dagaalanno waxaa kaloo aan ka shaqaynaynaa askariga xabad ku dhufta muwaadin soomaaliyeed oo dila inuusan ciidanka booliiskana ka midna sii ahaanin maxkamaddana waxaan ka codsanaynaa markaan gaarsiino iyaduna waajibaadkeeda inay ka qabsato meesii darane lala aadaya lala aado soo war cad maa intaa waxaa dheer askarigu markuu falkaas uu ku dhacayo waxaan filayaa inuusan inta badan keligiis ahayn sargaal baa la jooga oo xukuma askar baa shaqada la haysa oo la joogta damiir inaynu u yeelanno oon u lahaano falkan ninka ku kacay in uusan hadh qabow inoo jiidin innaga kow muwaadin soomaaliyeed oon jecelnahay buu dilay labo wuxuu ku xadgudbay waajibaadkii iyo anshaxii booliisnimo aynu lahayn buu ku xadgudbay saddex mas-uuliyadda sargaalka meesha jooga ee asaga madaxda ka u ah ayuu ku xadgudub ku sameeyey waxaa laga rabaa marka sargaalka ama askariga u dhow markaas ee la joogo tal ama luka jebi ama isku duub meesaa rabta la aad ninkaasi hadduu baxsado mas-uuliyaddeeda adaa qaaday warkaasi waa cadyahay soo ma hebel iyo hebel baa la socday oo bajaajka way igu soo orday oo xabad baan bash ka siiyey oo wuu cararay cid laga aqbalayahay ma jirto hadday hore u dhici jirtayna hadda ma dhacayso kaamana xiniyo badna adiguu ku dilay walaalkaabuu dilay